umalayn maayo mashacaanood madaafiic da ku dhacday magaalada Soomaaliya ka mid ay ku dhacday inay jirto halkaasaan u dhignay wixii mobile ah sideen oo dhan idii madaxweyne gobol kansool dhibaato weyn baa ka jirta waa 23kii August 2022kii xukuumadaada ciidankii ugu weynaaba wuxuu fadhiyaa ilaa tukarraq shishadeeda ilaa intaasuu fadhiyaa habeen kasta bishii 2 jeerba wax lagu dilaa ama mar markaa waxaa u dambeeyo la dilay allah u naxariistee cabdilaahi 2 goole magaalada dhibaato weyn baa haysatay muddo dheer dad badan muslimiina ayaa muddo dheer lagu dilayay oo ku dhimanayay oo tiradoodu ay tiro dhaaf tahay oo ilaa iyo muddo hadda 12 sannadood ah ku dhimanayay waxay xusuusinaysaa waxyaabihii inta aan joognayna soo maray mushkiladda ahayd ee ummadda ku dhacayay waxay xusuusinaysaa taariikhdu markay ahayd 2022kii bishii August 19kii aan filayaa ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaadhan oo kulan diimeed ah waxaa soo abaabulay oo keenay in la yiraahdo Sheekh Cabdirasaaq Cabdillaahi oo ku naanay isdheer jeneraalka fadhigiisu Nairobi yahay mu'asasad la yiraahdo mu'asasatu Ansaar Sunna Trust la yiraahdo culimadii Soomaaliyeed aksar koodi meesha waa la isugu keenay nadwo aad u ballaadhan oo boqolaal ummad ah ama wixii deegaanka degan ama meel kale isaga yimaadeen ayaa meesha ka dhacay maalintay taariikhdu ahayd 2022ka bisha 23keedii August oo 4 cisho markay nadwadu furantay laga joogo ayaa goor subaxa annagoo soo kaakacnay waxaa la yidhi ilaa aniga halkan gobolka waxaa ka qayb galay aniga iyo Sheekh Cabdinaasir allahu naxariiste iyo Sheekh Aadan Cabdillaahi Xaaji Axmed 3 saacadood ka tegay oo ka qayb galay subixii 23 bishu ahayd waxaa la yidhi madaxtooyada Soomaaliland ayaa culimada la rabaa inay tagaan oo dowladda iyo xukuumadda meesha ka jirta ay wacdiyaan oo waaniyaan oo soo ziyaartaan marka waxaa lagugu daray raggii 22ka ahaa ee tegayay meesha kadib waa soo tagnay goor barqa abaan soo galnay culimadii Soomaaliyeed oo dhan waa meesha waa maraysa aksarkoodi markaanu soo galnay mobeeladii waa nalaga reebay waxaa la yidhi la geli maayo qasriga lama galo mobeelada halkaa tuumiya halkaasaanu dhignay wixii mobeel ah sideen oo dhan qasrigii baan galnay dadkii u sarreeyay nidaamka meesha ka dhisan ayaa fadhiya madaxweynihii baa fadhiya Muuse ku-xigeenkiisii baa fadhiya Zeylici ra-iiskii baarlamaanka Cabdirasaaq baa fadhiya wasiirkii awqaafta Khaliil xilligaa joogay baa fadhiya wasiirro kale wasiir Maxamed Xaaji Cali magacaynka haddaan iga khaldeen wasiir Maxamed waa fadhiya rag badan baa fadhiya meesha waa fadhiisanay culimadii Salaaniya Bariido bay arrintii u dhacday hadalku markuu xoogaa socday ayaa waxaa ii muuqatay aniga raggeenii culimada ahaa intii hadashay iga horreysay inaanu jirin qof qoladan xukuumadda ee meesha fadhidaa wacdiyey ama la hadlay ama wax u sheegay Salaan iyo intu Bariido unbay arrintu ka socotay waxaan is yidhi marka halka kan hadalka haddii lagu siiyaba uu ku soo gaadho in aad xukuumadda meesha fadhida waanisid ilaahayna xusuusisid xilka saaran iyo mas-uuliyadooda u sheegtid qodobka 2aad culimadaasi iyo
مدى ميشا فلدانا مرخاتك نغطو آخر يا دومبا قضب كسدحادنا لبات هذا قبل كسول كتشرتا ما دام أذيو أد حقا كتمي إن أتدا هذا ولا يوم مرمان وحي ردان شوقي هذا الكبال ليسي هذا الكي وادركتينو ميديها كلن كاس ولوسو داي وداوتين لكن كلن كي ماشا كدعي كلبدنا لما سودين كلبدنا ولا سوداي ان مركي هذا الكي ليسيي بان لا هادلي هذا الكي ان كو ايدي qaybti marka iyagu u bogeen waa la soo daayay ee qusaysay ama waanada ama sida mujtamaaca loo dhaqmay iyo caynkan iyo waa la soo daayay inaa daawateen baa laga yaabo aragtay markii la gaaray gobolka sool arinkiisi oo intii hore aan dhameeyay culimadii oo dhanna ay fadhiyaan xukuumadii baa waxaan iri madaxweyne gobolkan sool dhibaato weyn baa ka jirta waa 23kii August labakun kobiya labatanki xukuumadaada ciidankii ugu weynaaba wuxuu fadhiyaa ilaa tukarraq shishadeeda ilaa intaasu fadhiyaa habeen kasta bishii laba jeerba wax lagu dilaa ama mar marka waxaa u dambeeyay la dilay allah u naxariistee cabdillaahi laba goole markii la dilay hadda waxaa u dambeeyay cabdillaahi laba goole doktorkii la dilay allah u naxariistee حكومتي ميشي تشوكتي ميلتري هانوغوت اما شعب هانوغوت شبيل هانوغوت اما ميلتري هانوغوت ارن كاسي وكوفا شيلمي ادن تالا صوكبتي محكمه لا ساري ادى سيد شللي اما دوت كدوت كاسا لين يللي هني وريلا سانود بان هاي افكر سانود بان كوهاد لاي وحوي حكومتي نوات كوفا ديدان علمتي نوافا ديداي ما انن ارك ما انن مقر adaba waxan kuleeyahay madaxweyne qodobkan soo socda qolada meesha fadhiday xukuumadaada ah ila military ila cid kasta cid walba la soo diraa maalmay joogtaa way iska noqotaa dhiiggaasina ma qallalo hal doorkii ummadana meeshu ku dhamaaday culimaha noqoto aqoonyahan dhalinyaro ganacsi dhakhaatiir dumar cid kasta meeshii waa lagu dilay xanuunkaasi dadka waa karay sida awgeed waxaan ku leeyahay adiga meeshii aad iminka jooga waxaan rajaynayaa hadalkaygaas inuu dhageysan doono haddii aad laydu maqli doono waxaan rajaynayaa hadalka qaybti aan idhi in la soo daayo iyaga haya oo u duuban tahay culimadii nawaa joogeen markaan hadalkaas wadaarsanayna iyo islaamkii kale meeshii fadhiyay hadda cabdirasaaq wadaa inala joogo xaadir ahaa waxaan ku yiri muddo bil ah baan anigu ku oran lahaa كتك هرجيسا عدات كحيسن كرتو مسلم إيه وح جرد إيه أمت كحيسو قبل كتك ماشي الله هيستمانت أودن بابا عرنت أديك صو أفشر وح كقبو حد هذا وح كقبنين ضد كحرية دو ده الله سي أو أسكرت هذا إيه أهري ما هذا كلا صوب يجا تشنعي دي جو ده يجا إلى شنعي عدة دي ليسنا يجا إسكسو قبنعي هذا الكيجي صحافة دو كتشري اللي أنا قمر قرا أنا لقى رهيب قلب كي أودن وحنا رجينا يا إني هذا حيا أو دوبي ما أنت وحنا ليه يا هاي وحي أي نكبك كهد لي إني مال أنت أن كهد لي مشكلة دي كذا عضي واتي ما كيدتك كجدودين لابد دري وحي أدوك تهين ده هذا waxaa ka dhacay in wadankii la garaaco la burburiyo madaafiic lagu garaaco umalayn maayo asaanood madaafiicda ku dhacday magaalada Soomaaliya kamid ay ku dhacday inay jirto taananigu isleey hadaba waxaan soo xusuustay masar waxaa soo maray nin loo oran jiray ibnu zayyad ibnu zayyad cali ibnu abdul malik dowladdi abbasiyiinta aakhirkeedii buu noolaa nin xariis daran buu ahaa aad xariis daran ninkaasi wuxuu samaystay tinaar bir ka samaysan gudahana masaamir ku leh gunta uu weyn afkana u kooban
dusha dabbu kaga shidi jiray iyo xaabo dadku ku xiri jiray gelin jiray meel ku dhawna waa fadhiisan jiray macmacaan iyo sharaab iyo waxba loo soo dhigi jiray dadku halkaas ay ka cabaadayaan oo ka qaylinayaan haduu qofku dac u dhaqaaqo musmaarka dabaysan baa xagna ka gubaya xagna ka daloolinaya jirkiisa markay yiraahdaan ayuha alamiir amiirihu noo naxariiso intuu qoslo qayladoodii cabaadku ku raaxaysanaya ayuu wuxuu odhan jiray lam arxam axadan qad weligay cid uma naxariisan aniga weligay cid uma naxariisan markaasuu hadhow ka qada tegi jiray waa soo seexan jiray casarkii markau yimaadaan xaabadaa lagu shidi jiray halkiibuu ka dhagaysan jiray ilaahay wuxuu qadaray in isagii xukuumaddii laga qaado la afgembiyo tinaarkii uu dadka ku xiri jiray baa la geliyey isagii oo lagu xiray markaasuu cabaaday irxamuunii wariyaa islaama wariyaa naxariista markaasaa waxaa lagu odhan jiray hal raximta axadan qad adigu weligaa cid ma u naxariisatay adkayso adeer adaa waxaan gacantaada ku sameeyey ummaddana waxaan ku cadaabay ilaahay fii suurati annisaa wuxuu yidhi man yacmal suu'an yujza bihi qofka xumaan sameeya waa lagu abaalinaya xumuhu uu sameeyey wixii aada samaysay xumaana waa lagugu abaalinaya ummad baa meeshan ku dhimatay ilaa 500 oo qof taqriiban tiradoodu gaarayso dhaawacu 2000 iyo dheeraad buu sii gaaraya qaarkood halis ay yihiin intaasoo hantiya ku baaba'day meesha tan dad muslimiina degan waxay ku soo duulay gaalo ma aha waa muslimiina shahaadanaya laakiin waa muslim daalin ah weeye wax dulminaya oo og waxa uu dulminaya inay khatar tahay qoriga laga soo jiiday galbeed ama togdheer laga soo jiiday ee hadda laas caanood war ku rakiban buuraheeda iyo banaankeeda lagu garaacayo arrinkaasi waa arrin musiibadiisa iyo cuquubadiisu adduunkan aanay haraynin wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba dembi cuquubadooda aakhira intaan la gaarin adduunka ilaahay qofka ku taabsiya ku dhaxalsiiya caasi waalidnimada gardarada iyo dulmigaba ilaahay subxaana watacaala waa cuquubada soo degdegta weeyaan waxaan leenahay intaan intii dhici lahayd dhacday intii dhiman lahaydna dhimatay wixii dhintayna allaha u naxariisto wixii dhaawacmayna allaha u boogadhay wax dambe yaanay dhici seebaanay ku dhacaynin ciidankaa magaalada jooga dusheeda ee dulmiga intaa le-eg u geystay dadka wixii aan deegaanka u dhalan ama aan meeshan aqoonin ama aan weligood arag waxay dhegaystaan keliya waxa miidiyuhu u sheego ama cidda ay jeceshahay waxay sheegaan bay dhegaystaan waxa meesha yaala laakiin waxa ka dhacaya ma ogaan laysa alkhabaru kalmucaayana buu nebigu yuri sallallahu calayhi wasallam wax laguu sheegay lamid maaha waxaad aragtay waxaan leenahay marka ciidanka iyo jeyshkaas dhiig damba inuu daato oo cid damba ku dhimata wiil soomaaliyeed ku dhinta uma baahnin meesha ha laga raro oo ha laga qaado oo odayga mas-uulka u ah xukuumaddiisa war allaha hadduu allayo nin islaama tahay uu ilaahay aad taqaano oo aakhiro xusuusan tahay oo ilaah inuu laiska hortaagi doono aad og tahay war wixii dhici lahaa waa dhaceen allaha hadduu alla yahay ciidankaa meesha ka ummaddaasi wixii gaari lahaa waa gaareen ilaahay baa u qadaray xisaabtanku waa waqti dambe iyo ka hadalkeedu laakiin saan wax dambe u dhicin dadkani way tashadeen nidaamkoodii iyo qorshahooda way tashadeen keliya dhiig inuu daatay ma doonayno waxay ku siman tahay adiga oo halkaa ciidankii ka kaxeeya oo magaalada ugu sokaysa deegaankooda geeya wax dhaboo dhib oo dhacayaa ma jiraan cid halkan intay ka duusho doonanaysa oo deegaanka ugu tegaysaa ma jirto haddii ciidanka la raraya cid xabad ku ridaysa xitaa ma jirto oo la yidhaahdo muslimow ciidankaasi waa guurayaaye ha laga baydho albaabada waa loo furayaa ma rabno dhiiggaas dhiiggooda cidna waxa ku falimayso arrintaasi waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta xukuumadda ka ah madaxweynaha iyo inta la socota allihiin hadduu alla yahay
إلهي يا رسول كيسة أمتقان مسلم آتهين ماشا إنو دي كداتو لمر بالدنبي وحين أباها النهي دقاها إني وحمقلان عيدان كاولا ليالو ماشا كرر ومقال دي سي ديقان كيسي كوعلي انتي دعضي نبك لين كدرنو ومباهنين وحي نقاح ما دي وحي دعي نقاها كيسي سنين أرين تاسي وعط دير بين كلين نحي هدي وركا يعطك لمقلي وايو وحن كبقى يا وحن لمهدين إني دعان وهذا عد أتاكيلي كرتاني تشيرين وحن سرجينا يا إلهي إذنك إن عن دباتة دم بكالعين وديك دم بكودة وإلهي كالفضيدي إيقنا قوران ومدنا أهمه إيدي إيتلادي إيدي أفر بناناتو ما تدن دبادة فرده إيه مساكين تبنانك أبحدي إيه وايالك إيه ضدك إني أقلدو دي كسو النقدان بان إلهي كرجينا يا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.